بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعانا وناكسن داود يال صاحب يال وحاد كسو الواتان وحاد كسو استقضان برامشرات كينا هالكن وجنال كينو كلنا يوتيوب كا يتوب توراركا قد بدا وقوة وين يان داود يال صاحب يال إذي كووسو قد بدونانا برامشرات كان إذي كسو مقنا وحا كم من قرية مدحوينا روشكا فلاديمير بوتين ولي وحاو دونيا إن وقبصدا إنتا بدن دالك يكورين waxaa sidaasi aaminsan hay'adaha sirdoonka Mareykanka waraayaan Daawud Yaal idinkeena damaca hoggaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo banaanka la soo dhigay ayaa barnaamijkeena idinku soo gudbi doona duqeymo xoogan oo ka dhacay caasimadda dalka Ukraine ee Kiev iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ku hareereysan koonfurta iyo bariga dalkaas ayaan soo qaadan doona oo aan idinku soo gudbi doona barnaamijkan idinku soo maqan داود يال صاحب يال سود وادا مقال كان لاك سار سينا شير غري انو قوصو بير سبسكرابي نو سار جانال كفرقم بلالكا سيدر بادي با يكوصو غاران مقالة دينو هال كان يدي كوصو قد بنو واكوما سنتاي داود يلا سعود كادي يلا چانقاد كادي انتبا قايب توسيه فالة دلو قد بيا كومان تيغان عرق تيدا دا سليم كاي نو غريب مركان داود يوا حاد كوصو دواتا فاقيداد دا قوضو بادي ينو صادو المرني مدحينا عروش غب فلادامير بوتين ايا وليد دون ايا ان وقبصدو انت بدان دالك يكورين sida ay aaminsan yihiin hay'adaha sirdoonka Mareykanka. Ciidamada Moscow waxaa si aad ah u wiiqay dagaalka, si kastaba ha ahaatee, saraakiisha Mareykanku waxay qiimeeyeen inay awoodaan oo kaliya inay sameeyaan guulo dhuleed oo gaabis ah. Waxay la macno tahay in dagaalku uu socon karo muddo dheer, ay yiri agaasimaha sirdoonka qaranka Avril Haines. Bishii Maarso, Moscow waxay dib u saartay dadaalkeeda in ay la wareegto aagga Donbass ee dalka Ukraine kadib markii ay ku guuldareysatay inay qabsato Kiev iyo magaalooyin kale. Master Putin oo ah madaxweynaha dalka Raashka waxa uu wali leeyahay yoolal la mid ah kuwii uu lahaa bilowgii iskahorimaadka, ayay tiri sargaalka ugu sarreeya sirdoonka Mareykanka Ms. Haines. Waxa ayna sheegtay inuu dagaalku qaadan karo in badan, sidoo kale na Putin ay u suurtageli karo inuu u suurtageli karto yaan inuu qabsado inta badan dalka Ukraine. Laakiin waxay tiri Ruushku uma badna inuu yoolkaasi gaaro waqti dhow. Waxa aanu aragnaa in uu kala go'ay ujeedooyinka military ee Putin ee aagan iyo awoodda ciidankiisa oo ah nooc iskhilaafsan oo u dhexeeya hammigiisa iyo waxa uu ciidanku awoodo inuu fuliyo, ayay u sheegtay shirweynaha waaxda ganacsiga ee dalka Mareykanka. Tan iyo markii uu ku guuldareystay in uu gaaro yoolkii hore ee ahaa in uu qabsado caasimadda dalka Ukraine ee Kiev, Ruushku waxa uu diiradda saaray in uu qabsado dhul ku yaalla bariga Donbass oo ah dhul ballaaran oo warshadaha leh, halkaas oo Master Putin uu si been abuur ah u sheegay in Ukraine ay xasuuq ka geysatay dadka ku hadla afka Ruushkana ee halkaasi ku baabi'isay. Ciidamada Ruushka ayaa guulo ka gaaray halkaasi iyagoo dhowaan la wareegay gacan ku haynta magaalada Zaporodonsk, balse horumarka ayaa ah mid gaabisa, waxaana ciidamada Ukraine ay sameeyeen iska caabin xoogan. Waa maxay sababta Ruushku u doonayo inuu qabsado bariga Donbass ee dalka Ukraine? Faallooyinkeedii ugu horreeyay ee dadweynaha tan iyo bishii May ee ku saabsan qiimeynta sirdoonka Mareykanka ee dagaalka, Master Haines waxay soo jeedisay duulaanka Ruushka in uu sii socon doono muddo dheer, waxayna sawir xun ka bixisay dagaalkan sii socoshadiisa. Waxay sheegtay in hay'adaha sirdoonku ay arkaan saddex xaaladood oo ku saabsan sida dagaalku u dhici karo, oo ay u badan tahay inay tahay iska horimaad tartiib tartiib ah oo Ruushka uu sameeyey guulaha sii kordhaya iyada oo aan wax horumar lahayn. Midda kale, fursadaha yar ee suurtagalka ah waxaa ka mid ah horumar weyn oo Ruusha ama xasilinta safka hore ee Ukraine oo lagu gaaro guulo yaryar. Waxay la macno tahay in Moscow ay aad ugu diyaarsan ama aad ugu tiirsan tahay weeyaan qalabka la yiraahdo asymmetric si ay u beegsato cadowgeeda, oo ay ku jiraan weerarada internetka, dadaalada lagu xakameeyo ilaha tamarta, iyo xitaa hubka nukliyeerka. Faallooyinka Mrs. Haines ayaa yimid Arbacadii kadib markii hogaamiyaasha NATO ay ballan qaadeen in ay ka dambeeyaan Ukraine inta ay qaadanayso madax bannaani oo ay garab taagan yihiin kordhinta joogitaanka ciidamadooda ee qaaradda Yurub oo dhan.
iyo ku martiqaadada Villan iyo Sweden in ay ku soo biiraan kooxda ayaa sidoo kale ah marxalad kale oo ay ku dhaqaaqday NATO. Madaxa NATO Jens Stoltenberg ayaa ku tilmaamay dib u habeyntii ugu weyneed ee isbahaysiga uu sameeyo tan iyo dagaalkii qaboobaa ee Cold War, iyadoo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu wacad ku maray in NATO lagu xoojin doono jihooyin dhan walbaba dhulka iyo ceerka iyo sidoo kaleba badda, isagoo ka jawaabaya suurtagalnimada in labada dal ee waqooyiga Yurub ay xubin ka noqdaan NATO. Master Putin wuxuu ku eedeeyey isbahaysiga milatariga in ay si ula kaca u sii kordhinayaan xiisadda haddii ciidamada NATO iyo kaabayaasha dhaqaalaha la geeyo Ruushka, waxay ku qasbanaan doontaa in ay ka jawaabaan. Master Putin ayaa yiri mar uu safar ku tegay Turkmenistan. Dhanka kale, dowladda UK waa inay bixiso 1 bilyan oo yuuro oo u dhiganta 1.2 bilyan oo dollar oo gargaar military oo ay siisay Ukraine, taas oo ku dhow 2 laab taageeradeeda ilaa iyo hadda. Kaliya Mareykanka ayaa bixiyay gargaar military oo ka badan dhanka markii UK la fiiriyo ama Ingiriiska. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in dalkiisa uu u baahan yahay ku dhawaad 5 bilyan oo dollar oo u dhiganta 4.12 bilyan oo euro bishii si uu u maalgeliyo dagaalka ka dhanka Ruushka. Dagaalku waa uu sii siyaadayaa, waana uu sii karaar qaadanayaa xilliba xilliga ka sii dambeeya. Marxaladuna ma sahlana, xaalkuna may shar yara ayay leeyihiin dadka falaqeeya dagaalka culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Haatanse hay-adaha sirdoonka Mareykanka waxa ay tibaaxayaan in dagaalkan uu noqon karo mid qaata bilooyin ama sanado haddii xiisadda sida ay iminka tahay wax laga bedelin oo dalalka reer galbeedka aysan si toosa u soo faragelin iyagoo dagaalkan joojitaankiisa ama qaboobahanshihiisa ku qasbaya. Hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin, kaas oo lagu amrayo in uu dalka Ukraine kala soo baxo ciidamada uu ku daabulay 24-kii Febraayo sanadkan 2022 si ay halkaasi uga dagaalamaan. Hadda waxaa la soo warinayaa in duqeymo xoogan ciidamada Ruushka ay ka geysteen koonfurta iyo sidoo kaleba bariga dalka Ukraine, halkaasna ay ka jiraan khasaarooyin, dhimasho iyo sidoo kaleba dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Ciidamada Ukraine ilaa iyo hadda iska caabin xoogan ayay wadaan, mana waaba yeelayaan duqeymaha ciidamada Ruushka ay ka geysanayaan dalkooda. Dadaal kasta iyo juhdi kasta oo ay awoodaan ayay ku bixinayaan difaacitaanka madaxbanaanida dalkooda. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelenski ayaa sidaasi ku boorinaya ciidamadiisa. Wax waliba oo ay noqoto waan idinla wadaagi doonaa daawadayaal wixii ku soo kordha dagaalkan culus ee u dhexeeyay Ukraine iyo Raashkana barnaamijyadeenna xiga ayaa ku daawan doontaan. Muuqaalkan daawada Laxar siina share garay inagu soo biir subscribe inoo saar channelka Faragan Baraalka si durbadiiba ay ku soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku maasantahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faallada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale daawadayaal saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono nabadgelyo.